reer maalis mugge waxay oojid ku sameeyeen wixii la soo qabanahayo dhan. Waxaan maqli jiray maroodiga ayaa wuxuu sameeyaa oojid wax la yiraahdo, oojidku ay maanta sameeyeen. Ilaahay mahadaata gaadho. Runtii mahadcelintu waxay kasoo bilaabanaysaa ciddii ka shaqaysay nabadda halkan maanta ilaahay suurtageliyey, oo intaas oo ummada oo kala duwan oo qiimahaas leh ay isugu yimaadeen. Ciddii ka shaqaysay ayaa mahadeeda iska leh allaha weyna waaxida ka sokow. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysa nabadda tan. Awalan baan uga mahad celinaynaa xaqiiqdii anugu waxaan u soo joogay muddo badan gobolka mudug nabadayntiisa iyo xaatooyinkiisa in badan baan soo joogay. Mana arag runtii xaflad intaan la-eg iyo dad intaas qiimihiisu la-eg yahay oo bulshada qaybaheeda kala duwana oo geed noocaan oo kale iskugu yimid oo nabad sidaa u maamuusahaya. Xaqiiqdii maanan soo joogin. Midba ay ka dambayso waxaa imaanaya ku dadasho iyo masayr siday tii kale uga horbartay. Waxaan odhan karaa gogashii bandiilaley dukaan baa la furay la camiray, laakiin qolkii dambe oo baqaarka kaydka ahaa wuu marnaa. Halka goldego baa buuxisay kaydkii dambe. Marka dukaankii iyo baqaarkiisii oo isku buuxsamay ayaa halkan ee ka suura gashay. Maalinba maalinta ka dambaysa waa ganacsi oo kale waxba ku darsamahaya. Waxaan rajaynayaa gogasha saddexaad oo amba beelahan isugu soo laabteen, amba beelaha kaloo gobolka nala degan sida midda bariga hadda nooga qalqaalsan oo kale, inay kasii siyaadiso oo hadda markii la arkaba ay noqonayso dadkii wax cusub inay ku noqonayso. Walaalayaal, dhammaan beesha Tanade iyo beesha maasimage oo maanta meesha noo dhigtay gogasha, sida ay nagu soo dhaweeyeen oo maanta ugu dambayso, kulli waa u mahad celinaya. Marka nabaddu ma soo bilaaban haddeer, mana ku dhammaanaysa haddeer. Insha allaahu anaga waxaan soo jeedinayaa fursadda maanta aan haysanno in si degdeg ah guddiyadana hawshooda u galaan, culimaaudiinka hogaaminaya hoggaanka u dhiftaan, intii kaabaysana kaabto la soo afjaro labada marmood soo socota. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa in loo hambalyeeyo loona duceeyo culummadii iyo odayaashii 12 sano nabaddaas soo waday oo Sheikh Mursal iyo Sheikh Mahdi ay madaxda u yihiin, iyo Khalid Cabdallaah hadda halleeya, iyo Cabdikariin Sheikh Axmed, iyo ragga magacyada leh oo hawshaas kusoo rafaaday muddo badanna soo waday. Waxaan rabaa raggaas in loo hambalyeeyo, in la ogaado maqaamka ay ku leeyihiin mudug, in la ogaado, in loo xamdiyo Ilaahay soo gaarsiiya maanta meesha ay marayso, oo siyaasiintii iyo waxgaradkii iyo cid walba ay isugu tihiin maanta oo madashaan weyn ee halka ay marayso. Waxaan kaloo codsanahayaa in arrinta halkaa maraysa meeshii la rabay may maraysa aysan dib u laaban. Ilaahay inuu maarta sida inoo kasiiseeyey inaa inoo ahaato inuu tafaas la qabanno aysan meel ka dheelin, inaynu ku dadaalo inaysan ka xumaan, dib ka xumaan inaynu ku dadaalo, ilaahayna aynu la kaashanno. Marka anigu waxaan rabaa hadda casar weeye, hadal badanna ma rabo inaan sii badiyo.